وعلنك سميستي وهل بل وبرق مالك مده دقن معقول ما هنمرك إن أمدك على أي وعد بناته شراء سوغي مادين بيلاها دقا قبل كهيران أيا لوغها اللي حالا دكا تاغن قبل كه وحان لوغا سهور جستي مامولكا اسكو مقا عابي هيران استيد إيادا أو لوغو تاغيري مامولكا هرشب اللي وحان شركان لوغو قبتي قدها مقالة مغدشو شركان أيا ديرادا لوغو ساري باق لو ديري مامولكا لمقا عباحي هيران استيد أو مالمي هيدان بي ديگي حفلة دو أي شغين إن أي تهي سند قورو أي وقود دبال ديگيين أساسكي هيران استيد waxayna sheegeen inay yihiin maamulka madax banaan Hirshabeelle inteeda kale nabadoono siyaasiyiin aqoonyahanno iyo masuuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay shirkan kuwaasi oo hadal ka jeediyay waxana ay sheegeen in hal beel ay isku soo koobtay gobolka Hiiraan midaasna aysan aqbalaynin oo Hiiraan la wada leeyahay ugu horantii waxa shirka furay Sultan Hassan Sultan Iribe intaas kadib nabadoonadii iyo masuuliyiintii kale ee shirka ka soo qayb galay ayaa hadalka qaatay beelahan diga gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dalka ugu sareysa iyagoo oo ugu baaqay in ay soo farageliyaan xaaladda ka taagan deegaanada Hirshabeelle shirkaani wuxuu daaran yahay wada tashi muddo dheer socday oo u socday beelaha diga gobolka Hiiraan oo ujeedooyin badan looga hadlay haday amni tahay haday siyaasad tahay haday dhaqan tahay wax kasta oo gobolka Hiiraan quseeya ayuu shirkan u daaran yahay waxaana maanta Ilaahay mahadiya reer Hiiraan oo midaysan inay halkan ku dhan yihiin marka laga reebo hal beel ah oo walaalaheena oo ayagana ku rajaynayna inay ku soo biiri doonaan wanaagaan quruxda badan waan leeyahay reer Hiiraan ama Hirshabeelle dhammaantood waxgaradka iyo uqaasha Ilaahay ku beeray ama deegaanka Ilaahay makhluuqa uu ku beeray si mid diinta Islaamku ugu sahay oo Ilaahay siduu loo jideeyay ah aan ugu wada nacfino ha loogu wada nacfiyo dadka aan dareemayno inay maartay wax urinayaan ama si dadban siyaasad guracan wadana si wada jira ha looga hortago oo walbana uqaasheedii waxgaradkeedu si khaas ah isku wareysato miiska wada fadhiga miiska wada hadalka ee masaalixda diinta Islaamka xagga uu ku fadhidana al iskugu yimaado taasan ugu baaqayna waxa uu calanka sameystay waa hal beel oo bariga meel kamid ah degan macquul ma ahan marka in umada kale ay wax dibnaato maalin walba dad ay laayaan dad ay iska dilaan ayagana waa isku dhib qabaan umada reeyaan oo ku dhib qabtaa marka waxaan soo jeedinayaa ilaahi maarta ina soo hanuuniyaan leenahay xasanow tallaabada xasan sheekh mudane xasan sheekh madaxweynaha aan jecelnahay waxaan kugu baaqayaa tallaabadaad qaadaan anaga nagu xirin tahay inaan kula jirro inaan kaa tagno gacmaha dheel ku dhaanno tallaabta ay qaadaad ku xirin tahay Hirshabeelle aan taageersanahay jifa keligeed hadday tiraahdo ani Hiiraan anahay Hiiraan maaha waa jifa state moogi ma aha Hiiraan state intaan isku ma raacsano reer Hiiraan isku ma raacsano waa jifa kamid ah reer Hiiraan waa Hirshabeelle reer Hiiraan waa Hirshabeelle Hirshabeelle aan nahay annaga ma nihin state wax ka soconaya wax ka jirana ma laha midas mid aan qaadanaynana maaha mid aan aqbalaynana maaha annagu waxna Hirshabeelle dadka danaha gaarka ah ku wata oo siyaasiyiinta danta gaarka ah ku wata oo albaabada ku qaraacanaya waxaan leenahay idiinma hirgelayso ma idin suurtagelayso ha ku daalina midaas reer Hiiraan daana annaga u taagna annaga diyaar u ah walaalayaalo beesha naxwaadle ee eelkeenna maamulka soo sheegtiin waxa nooga dhibaato badan hal ruux oo nooga dhinto xafladii habeen dhaweyto halkii wiiloo ku dhintaa ka qiimo badnaa marka in geerida la ilaaliyo gaar ahaan waxaan leeyahay beesha xawaadlo waa wada ognahay reer Hiiraan hadda wada nahay mar hore indhaha laga wada riday mas-uuliyiinteedii iyo dadkii wax garadka ahaa mar hore mid qarax lagu dilo iyo mid madaxa la jibiyey laga dhigay marka luluma meel isugu soo haray ha noqonina xawaadlo tashta dadka ehelka oo reer Hiiraan la tashta waxaan laydinla ogolayn ha qaadanina midigtuba maciin maleh hadday bidixda maqan tahay waa laba mataano hawsha maamulayse adeer haddaad maqan tahay kaama maarmo 14 qabiil qabiil laga maarmo ma jiro nin keligii go'aan gaari karaan ma jiro awaasishanno haddaad diiddo
أنا هذا قارميش وأنا سكوا البابينا ذيارن أمنهن أطيرن كله وربه أنا وضعت شلو ويلينا لكن هول أنا أوضته ثلاث نلة مكويشينين ما يلين وهاو يعني هيرش ولا هنورته هذا وين هيرش ولا هنوره هجو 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 مدة كلا ما أنت دم عسن إن بعشا نووي كده مدة كلا ما أنت دم عسن إن وبلا وتحبط كلا أنا وسود على دوني ميني على جود لا هنوره هيرش ولا هنوره هيران هنورته مدة يا إسرائيل مدة سومالي واي من دون إله هو كمرة بنو قدو كرا كمرة بقولي يا سوم كمرة أولي كمرة كمرة بيلدا وعن أم لهنا يا نما بويلهن أم بدلهن أم دولهن أم ودلهن كمرة بدو كيرا أنا أسوق لي تان ملينا أسوق كالي تان ملينا هير هيران ومتين مدعوينا الله تسال الله ودي سال يقول الله والله تسال ودي س ها أركو معناها أكو كفر ليه صدنا دو كفر ده يدنا دو كفر يا رير هيران سي هيك نقولين ها أركو نمن كان دا هيران استيد أنا قل لحجة على جارها إيجاه سوبر كيف هاي وون وواي أبتني وواي برين وايش ندقنا لحجة على جارها أنا قل كقبا وحن سلاه يا إقاب كهدا أتكس عتان قاب في عن أو إذن دسايو أو هيران دسايو أو هيشبل دسايو ماها halloo soo noqdo si aad madax u noqotaan dalka waa soo xukunteen waana xukumi doontaan laakiin haddad fowdu ay kaan dad fowdu wax ma noqdo waxaan ku talinayaa oo walaaleen ku talinayaa reer xawaadle aniga gacan qabashadooda gaar ahaan leeyahay waxa ay ku jiraan wax maslaxa ugu jirta ayaga laftigooda ma marka waxaan leenahay dawladda federaalka Soomaaliya arrimaha noocaas ah waxa la rabay inay ka fiirsato maxay yeelay calanka Soomaaliyeed wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u ballaran madaxweyne Cali Guudlaaw adna dulqaadkaaga iyo xeerintaada waa ku maasan tahay intaas ayaan waxaan leeyahay u soo jeedinaya madaxweyne Cali Maxamed Cali Guudlaaw ugu dambeyn shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed oo warbaahinta u akhriyay ugaas Cabdiraxmaan ugaas Aadan in dawladda federaalka aayil qoto dheer ku fiiriso maadaama ay muxuu ahaa ciidamadii xoogga qayb ka mid ah ayay barbar taagayihiin dhibaataynayaan fowda ayay mishaarkii lagu siinayay ay fowda u adeegsanayaan sida aawadee dawladda federaalka waxaan leenahay oo madaxweynaha ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi fiiriyo sidoo kale shirkan wuxuu hambalyo u dirayaa 8 sano guuradii kasoo wareertay maamulka aasaaskii Hirshabeelle oo hadda madaxweynaha ka yahay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo ah nabadoon ku sifoobay shaqo wanaag iyo muxuu ahaa nabadoonnimo asigoo madaxweyne ayuu xeerinayaa awoodna saacad gudaheed ku burburin kara waxaan kasoo horjoodo ayuu wuxuu xeerinayaa ummadda Soomaaliyeed ee qaybta Hirshabeelle inuu si cadaalad ugu adeego madaxweynaha Soomaaliya qaasatan madaxweynaha Hirshabeelle waa nidaamkiisu waa doorasho ma yeeli doona in dad loo xiro liira reebal waxay leeyihiin kursigaas reebal waxay leeyihiin kursigaas shirkan waxa ka soo baxday in Hirshabeelle laysu madax bandheeyo si ay cidda ayada xukumeysa ay isu soo doorato sida aawadeed waxa leenahay maamul laga daba tuurayo in badan madaxweynaha gal muxuu ahaa Hirshabeelle hadda talada haya waa ninkii muddo ayaan leenahay